musharax Liban Cabdullaahi Raaga Xuseen oo u sharaxa kursiga tirsigiisu yahay 138 ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuuse Marheeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhaweynta musharax ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug sida xildhibaano, wasiiro, maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kale. Soo dhaweyn kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda caasimadda Cabdi Xaashi Caroole, wuxuuna ku soo dhaweeyay musharaxa magaalada Dhuuse Marheeb. musharax Xildhibaan, soo dhawow, waa ku mahadcelinaynaa. Ku soo dhawow dalkaaga, ku soo dhawow caasimadda galmudugga Dhuuse Marheeb oo aad maanta soo gaartay. Waan rajaynayno inaad insha allaahu xildhibaan u noqoto deegaankan. Ku soo dhawow deegaankaagii. Waxa waaye waa ujeeddaan sida loo soo dhaweeyey musharaxu. Waa nin oday ah oo aan isleenaa haddii uu kursigaas helo insha allahu Abdulkariim deegaanka wax weyn buu ku soo kordhin doonaa. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a nabadoonadii ka soo qayb galay soo dhaweynta, waxaana ay sheegeen in musharax Xildhibaan Cabdullaahi Raaga Xuseen uu mudan yahay kursiga in la siiyo. Halkan waxaan u taagannahay waxa weeye inaanu soo dhaweyno musharax Cabdullaahi Raaga Xuseen oo ah musharax u taagan Xildhibaan Federaal kursiga 138. waxaan leenahay Xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii iyo deegaankii aad ka soo jeeday. gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. kugu taagnaa ilaa saakana waa dadkaagii oo ku jecel oo doonaya inaad Xildhibaan noqoto, sidaas bay doonayaan. ku soo dhawow, ku iimaan samaw, ku iimaan samaw. waxaan kaa rabnaa cid kastoo xil soo doonta iyo cid kastoo doonaysa intaba inay iimaankoodu uu ku saxan yahay inay heli doonaan. musharax Cabdullaahi Raaga Xuseen, magaalo madaxda Galmudug Dhuuse Marheeb, waxaa nagu soo gaaray markay taariikhdu tahay 11-kii bishii 2022. haddii af qalaad lagu sheegana la dhihin karo joorna undishe dalduwe duwamille 22 la dhihi karo, asagoo doonaya kursiga 138 oo haddii la bedelo 5 taranto oto la dhihi karo, isagoo doonaya. nahay musharax Xildhibaan kursiga 138 soo dhawow Cabdullaahi Raaga Xuseen, gurigaadii walaalaha ku soo dhawow deegaankaadii aad ku dhalatay ku soo dhawow baan ku leenahay. qalbi furan, weji furan, weji walaalnimo. ku soo dhawow musharax kursiga 138 Cabdullaahi Raaga Xuseen, waxaan leenahay soo dhawow walaale. soo dhawaynaynaa musharax galabta musharax Cabdullaahi Raaga Xuseen oo gurigiisii hooyo iyo aabe iyo walaalkii iyo eeddadiisii iyo awowgii aan ku yimid, una doonanahaya kursiga 138 musharax u ah inuu helana aan rajaynayno. musharax ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay musharax Xildhibaan Cabdullaahi Raaga Xuseen, waxaana uu sheegay inuu u sharaxan yahay kursiga tirsigiisu yahay 138 haddii uu ku guulaystana oo waa ka bedeli doona siyaasaddiisa. hadalka idinku badin mayo, kursi baan u socday, musharax baan ahaa, rag badanaa jira. yacni waxa waaye gruub kasta, kursi kasta oo kuraasta ka mid a reer Dhuuse Marheebeed, ixtiraam inuu ku dhammaadaa fiican, ixtiraam doorasho ismaqal wax garad inuu ku dhammaado. anigu hortiina waxaan diyaar u ahay si saliim ah inaan doorashada uga qayb galo. dhididi maya, xoog maaha, qaylo maaha, buuq maaha. dadku ilbaxnimay u baahan yihiin, hore u socod bay u baahan yihiin. haddii buuq lagu bilaabana ma heli doonaan hor u socodka ay higsanayaan. mar walbo doorasho la gala way ka baqayaan. marka kursi ka mid a kuraasta reer Dhuuse Marheebeed waa inay ku dadaalaan wixii hadal ka bilowda, inta dhiman iyo wixii ka bilowda wax wanaag, kala har, xanaaq la'aan lama qasbi karo, lama xoogi karo. sharaf, sharaf inuu ku socdaa la qaataa. marka waa soo hilownaa anagu, waa soo hilownaa, waa dareennay. marka hilowgii baan ku nimid, waa isla joogaynaa.
وإصلا شقينينا هرومر بان كشقينينا عمان كشقينينا مولد مع الحسن راديا تلفش كدلسا روسو مرهب سي آد اوغو أذيغة تو بريمير والد كليا تابو بطن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبين تينا قلي ام بين كاغا سي آد او دميسو إبساشا